Maamulaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Isbeddelka Cimilada ee degmada Bilidhiga, Maxamuud Cabdillaahi Xaalay Soo Kaashan iyo ciidanka Bilayska ee degmada Bilidhig ayaa gacanta ku soo dhigay dhuxul si sharci darrada loo soo gelinayay gudaha degmada Bilidhig, waxaana dhuxushaasi oo goob fagaaraasaaka ay ku gubeen ka soo qayb galay oo ka hadlay maamulka degmada Bilidhig, guddoomiyaha degmada Bilidhig, taliyaha ciidanka Bilayska ee degmada Bilidhig Saddex Digle Maxamed Mahdi Calase, waxaana halkaas ay fariin wacyigelina bulshada ugu direen iyagoo bulshada ugu baaqay in la ilaaliyo dhirta iyo daaqa deegaanka, waxayna sheegeen in ciddii dambe lagu qabto iyadoo deegaanka waxyeelleynaysa ay ka qaadi doonaan tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Waa si hadalka u dhigeen anigoo maamul wasaaradda deegaanka iyo isbeddel. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 8-aad, waxaanu halkan ku gubnay dhuxul aanu qabannay, aanu beryahanba ururinaynay, aanu degmada ka qabannay, waa annaga imika taagan, waanu gubnay. Waxaa markaa waxaanu ku qabannay degmadii iyo agagaarkeeda. Waxaana mahadle marka koowaad Ilaahay baa mahadle, mar labaadka waxaan mahad u jeedinayaa taliyaha Bilayska degmada oo lug ku qabtay dhuxusha, nala lugeeyey isagii ciidankiisa, nala lugeeyey guddoomiyaha degmada oo nala lugeeyey guddoomiyaha maxkamadda oo nala lugeeyey bulshada lafteeda oo nahagtay oo intaa wax noo soo sheegta. Kadib waan u mahadnaqanaa. Markay sidaa tahay, waxa weeyaan duruufo badan baa nagu gadaaman. Haddaan duruuf gaadiid la'aaneed aan nagu gadaanayn, maalintii 100 mir baanu qaban lahayn. Kow, haddii wasaaradda deegaanku gaadhi ma leh aan ku hawlgallo oo deegaamada kale ee degmada hoos timaada aan ku gaadhno oo aan ku soo qabqabanno dadka maartay dhuxusha iyo shidaya dhirta shidaya ciidankii Bilaysku oo lambar 1-ka baalasha aan ku duulo ay gaadhi ma leh. Farsamadaas xukuumadda iyo dowladda ayaanu uga fadhinaa, ceebnaguma aha. Ayaa jira qaar waxaan wadaana way jiraan oo cidhibtirka wadaa, waa la isku soo guuray meel walba, waa nooga yimi dad dhaqankoodii bedelay yahay baa noo yimi oo dhuxusha shita. Qallaylkii iyo qoyaanka si baan ugu daylaynaa geedka qallayl ma ogolo in la shido, ka qoyana daaba. Markaa dadweynaha waxaanu baaq dheer u jeedinaynaa, war naftiinni waa geedka, waa xoolaha nool. Subax qura lagama qaado xoolaha nool, inaad xarbidaan, inaad dadka iska ilaalisaan. Marka xiga waxaanu mahadnaqayaa maamulka degmada iyo taliyaha iyo booliska iyo shacabkaba. Anigu waxaan ka tirsanahay wasaaradda deegaanka, shaqaalaheedan ka mid ahay. Siday noola shaqeeyeen iyo sida ay noola hawlgalaan, marka waxaan u sheegayaa deegaamada oo dhan waxaanu nahay dee noola ku nool. Xoolahaynu ku noolahay, xooluhuna waxay ku nool yihiin dhirta. Marka haddii dhirtii la dabar gooyo, dee wixiiba way isla dhimanayaan. Dee waxaan ku wacyigelinaynaa dadka inaa la ilaaliyo dalka iyo deegaanka. Cidda dhuxusha shida, ciddii tiirar goysa, ciddii ood goysa, cid walba tallaabo sharciya laga qaadayaa. Halka dhuxusha waa laga hadlay, dhuxushaa tuurtaa lagu soo qaaday. Tuurta ayaa dhuxushaa lagu soo qaaday oo lagu keenay meesha. Waxaa loogu keenayna dee gaadiid baan jirin oo Bilayska gaadiid ma haysto. Wasaaraddu way fadhiyaan, mar haddii Bilaysku bilaa gaadiid yahay, wasaaradduna way fadhiyaan. Waayo wax kasta oo wasaarad kasta soo cabata Bilayska u imanaysaa. Markay u timaadana wixii waxa lagu qaban lahaa waa gaadhigay Bilaysku ka raaci lahaa. Shacabkii baabuurtii shacabkana markii la jijibiyey ee Bilaysku ka haystay, qof kastoo shacab uu diiday gaadhigiisa wuxuu dhidakay waa laga jijibinayaa. Sidaa markay tahay, horta dhuxushaas ciddii lagu qabto garaaxeeda wasaaradda u yaalla iyo qabadkeeda iyo mid baanu ka nahay, waa ka midaysan nahay arrinta iyada inaan gacan bira lagu qabto. Aqiyaa dowladda Bilaysku waa rugta koowaad ee wasaaraddu ku duulayaan. Waxaan codsanaynaa in naloo keeno gaadhi. Waxaa halkan aanu ku gubnay dhuxul xaalufinaysa deegaanka. Waxaan halkan laga ogolayn oo aan cid walba u sheegaynaa, geedku hadduu qoyan yahay in xaabad laga dhigto mooyaane, hadduu qalalan yahay in xaabad laga dhigto mooyaane inaan la shidin. Hadduu qoyan yahay hadalkiisada ka qalalan, waxaan uga soo horjeednaa geedka dhaca wuxuu gubayaa 2 kiiloomitir oo isku weera oo xooluhu wax ka cunayeen.
ayuu gubayaa nabadgurinayaa sidaa la ajigeed baan loo ogolayn degmada iyo deegaankeeda kuna looga ogolayn xaabo in laga dhigto mooyaane in dhuxul laga shido waxaanu halkan ka sheegaynaa cid walba aanu u sheegaynaa inaanu barbar taagan nahay wasaaradda deegaanka inaanu la shaqayn doono cidda ay noo soo sheegaanna aanu gacmo bira ku qaban doono iyagoo weliba aanu fulin doono ganaaxa ay wasaaraddu leedahay ee qof walba wixii qabta ee lagu qabtaa wax iyo ciqaabtooda aanu fulin doono halkan waxaan u joognaa maanta sidii qoliyii horeba ay sheegeen haddaanu nahay maamulka degmada oo ilaa nabadgelyada ilaa degmada qaybo badan u jooga isugu yimi dhuxushaa laga soo sheekeeyey waa dhibaato deegaanka haysata waa waxaan hara u jiri jirin waa wax soo kordhay waa waxaan dhaqan aanaan u lahaan jirin degma ahaan iyo dadka ku nool iyo intay xukunto waa wax si allaale meel ay nagaga timid dee waxaan u malaynayaa meelaha kale unbaa laga shidaal qaato wax la dhuxul baa laga ganacsadaa sidaa la sheegay ee mas-uuliyiinta iga horreysay odayaashuna sheegi doonaan cidda lagu qabto dhuxusha dhuxushu sharci baa ka yaalla cidda sharciga jebisa sharciga ka yaalla unbaa la marin doonaa cidda iska indha tirta ganaaxeeda xadhigeeda xukunkeeda unbaa lagu qaadi doonaa waa u sheegaynaa dadka ragga dumarka cid kasta oo shacabka reer beledhig ka mid ah war caqli baydaan hayne dhirtu waa wixii lagu noolaa weeyaan war caqli baydaan haynin oo aynaan haynina ma hayno wax kale oo deegaankee naafaco aan xoola ahayn xooluhuna maxay ku nool yihiin dhirtay ku axmed siyeedarsi wararka telefishanka caalamiga c b t v degmada beledhig